dhegeysay wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaqtii faftiran dhegta kuugu shubaya ka dhegeyso hiiraan weyn dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno wehelkaaga ka dhigo radio hiiraan weyn. waxaan degiisel ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta hiiraan weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah waafahinta dheeraad ah oo laga helay dagaal culus oo xalay ka dhacay deegaanka Budbud iyo sidoo kale deegaano hoostaga iyo khasaare kala duwan oo la soo warinayo inuu ka dhashay dagaalkaasi. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo wasiirka Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kor meeray duleedka degmada Guraceel halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. dibaddana waxaa isku dhegeysan doontaan warkeenna subaxnimo. saaraha ka dhashay dagaalada ka socda qaybo ka mid ah waddanka Falastiin oo sii kordhay. soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal. warkii oo kooban ayaa dhegeysateen waa subaxnimo Isniin. taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10-aad ee Oktoobar ee sanadda 2023. haddii aynu ku bilowno dagaal culus ayaa xalay waxa uu ka dhacay aagga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud halkaasoo dagaalkaasi u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada sabaabulay oo ka mid ah kuwa deegaanka. dagaalka ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay deegaanada Ceelka Jowle iyo sidoo kale Ceel Xasan oo markaasi u dhow deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu qirxay shalay galab kadib markii ciidamada macawisleyda ee deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen goobo ay markaasi isku abaabulayeen. sargaal lagu magacaabo Hagar Barre ayaana sidoo kale hogaaminayay ciidanka weerarey kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale shaaciyeen in markaasi guulay ka gaareen dagaalkii halkaasi ka dhacay. saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay soo afjareen kooxda ay ku weerareen aagga deegaanka Budbud isla markaana ay kasoo furteen hubkii ay wateen. weerarkaasi ayaana sidoo kale gaadma ahaan waxaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab uu ku noqon waayey filiwaayoona yiri sargaalkan oo hadla warbaahinta. xogta la helayo ayaana sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamada deegaanka ay dib ugu soo laabteen aagga deegaanka Budbud. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale qeyb ka ah howlgallada ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo wehelinaya wasiirka Gaashaandhigga dalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa degmada Guraceel waxay ku kormeereen cutubyo ka tirsan guutada 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya. ciidankan ayaa kasoo noqday ama fasax gaaban oo ay ku jireen, waxaana hadda ay u diyaarsan yihiin inay ku biiraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. ciidankan ayaa lagu kulmiyey xerada Harqaboobey duuladka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxaana madaxda ay kula dardaarmeen in ay libin ka keenaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kuna daydaan geesiyaashii maalmihii lasoo dhaafay casharada u dhigay Al-Shabaab. wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidankan
laga soo geeyeen Al-Shabaab ay ka saaraan gudadka ay ku jiraan isla markaana ay ku dhumaalisanayaan ugu dambeyn madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo qodobada reglan u jeediyay ciidankan ayaa sheegay in ballantu ay tahay in ay isku soo in ay xoreeyaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan guutadan oo lagu magacaabo Abu Dujana ayaa la isku geeyay degmada Gurceel waxaana la qorsheynayaa in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada bari kaga ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud galmudug ayaa waxa ka socdo dagaalo in culus oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab waxaana qorshe u yahay in maamulkaasi uu noqdo kan ugu horeeya ee ka xoroobay Al-Shabaab inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay safar dalka dibadda ah gaar ahaan waddanka Eritrea ayaa waxa uu haddana hoggaaminta dagaalkan u wakiishay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo sheegay in ay si laba jabaari doonaan intaasi muddo badan ama ugu dambeysa maanta halkaas uu kaaya keenay annagoo gudanayna waajibaad qaran waajibaad la saaran dhammaanteen waxaan rabaa si gaar ah inaan wax ugu mahadceliyo saraakiisha iyo ciidanka guutada Abu Dujana shaqadii tababarkooda kadib shaqadaad soo qabateen waddanka u soo shaqeyseen intaydnaan gelin fasaxa iyo haddoo diyaar u tihiin oo u soo diyaar garoodeen fasaxii kadib inaad qabataan howlaha waaweyn ee maantan hor yaalla ciidankeena sharafta leh waxaan rabaa inaad idhaahdo hadal badan meeshaan ma yaallo wax aan haysano maanta dowladnimada soomaali haysato xorriyadda iyo gobonimada aan haysano geesiyaal adinkoo kale ah ayaa u soo baxay wax iska yimid ma jiraan dalkaa maraxil u soo maray maalinba waxaa ka soo bootiyey ama usoo gacanta u dhigay geesiyaal usoo shaqeeyey qaranka maanta adinkaa joogtiin booskii waddankan dhiigga lagu soo waraabiyey gobonimada iyo xorriyad aan haysano maantaan ciidankanaga jooga dhallinyaradan sharafta badan usoo tababaratay usoo dhaaratay usoo diyaar garowday ayaa joogta booskii cadow na soo mara oo soomaali soo mara kii ugu xumaana maantuna haya iyagoo wixii ugu qaalisanaa ee aan haysanay ka been sheegaya oo kusoo gabanaya oo maxay tah diinteenna islaamka ayay kusoo gabanayaan oo ka been sheegayaan dagaalkii aan kula jirnana dagaal ka xaqsan ma jiro waa ogti waa qawaarij maantay ilaahay fadligiis mudday ku socdeen mudday ay ku naaloodeen been isu sheegeen maanta waa loo soo jeestay ciidamadeena sharfan ee qeybahooda kala duwan ee looda heer dowladeed iyo shacabkii intaba maanta waxaad ogtihiin waad ognahay inay hubkooda soo qaateen shacabkiia dagaalamaya meel fiican baa la soo gaarsiiyey gebageba noo dhiman waxa ay isku qarinayaan oo ay isku boorka isku qarinayaan oo inay itaal leeyihiin isu muujinayaan waxay hayaan lama arko wixii u dambeeyey ay ku cayaarayaan oo dadkii ay soo qaldeen masaakiintaha xanamana baqdin gelin kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor markan haddii aynu eegno hooyo soomaaliyeed iyo 4 caruurteeda ayaa ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda oo ku yaala dalka Finland dabkii ku geeriyoodeen hooyada iyo caruurteeda waxaa urka qiiqa dareemay oo ku soo baxay qoys daris lahaa sida booliiska laga soo xigtay waxaa keliya ee ka badbaaday dabka waa aabaha qoyska oo la sheegay inay u suurto gashay inuu ka baxo waxay booliisku ay sheegeen in hooyada iyo sidoo kale caruurteeda ay isla goobta ay ku dhinteen oo aan lagu gaarin iyagoo nool saacadii dambe habeenkii axad ayuuna dabkani bilowday caruurta ayaana sidoo kale la sheegay in da'doodu ay ka yareed 10 sano aabaha oo badbaaday ayaana sidoo kale isbitaalka lagu daweynayaa dhaawac dabka ka soo gaaray booliisku waxay sidoo kale sheegeen in dhammaan qoyska ay u dhasheen Finland balse ay asalkooda ay ka soo
jeedaan Soomaaliya dhismaha uu dabku ka kacay waxa uu ahaa guri dabaqa qoyskana waxa ay ka deganaayeen qaybta dhulka sida uu dabku ku bilowday mar ay ka hadleen booliisku waxay sheegeen in uu ka bilowday qolka la isku kuleeliyo kaasoo markaas laga dhigay meel wax lagu keysado waxana sidoo kale yeelay alaabo dabka degdeg ku qabsan kara qaybaha badbaaday ee guriga ayaa sidoo kale waxa ay markaas ay sheegeen booliisku inay wadaan baaritaan kala duwan madaxa hawlaha samata bixinta ee bartamaha gobolka waxa uu sheegay warbaahinta in markaas dabka uu guriga uu wada burburiyay qaybta dambe ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay inuu aad u saameeyay waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli markaas booliisku ay weli ay wadaan baaritaan kala duwan oo arrimahaasi la xiriira markan hadii aynu eegno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Asmara ee waddanka Eritrea halkaasii oo markaas maalinimadii shalay ahayd uu gaaray madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa lagu wadaa inuu kormeero fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamo markaasii ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya halkaasoo ay tababaro ay ku qaadanayaan waxay arrintani ay ku soo aadaysaa xilli dalka uu ka jiro dagaal markaas u dhaxeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa la filayaa in markaas ee kulamo kala duwan uu la qaato madaxweynaha waddanka Eritrea Asia Safawarki halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa hiraanweyn markana dibadda hadii aynu eegno weerarka Hamas ay ku qaaday deegaanada ay Israa'iil ay ka haysato Falastiiniyiinta oo ahaa kii ugu weynaa tan iyo dagaalkii Oktoobar ay Masar ay markaasi ku qaatay Israa'iil sanadkii 1973 waxa uu dirayaa fariimo 3 qaybood ah in sirdoonka Israa'iil oo lagu tiriyo kuwa dunida ugu xirfadda sareeya ay heli waayeen xogta weerarka taasoo markaas ka dhigan in awoodda sirdoonka iyo sidoo kale howlgallada Hamas ay aad u sarreyso sanadihii dambe waxaa socday dadaallo lagu go'doominayo Falastiiniyiinta iyadoona xoogga markaas la saaray caadiyeynta markaas xiriirka dowladaha carabta iyo sidoo kale kuwa islaamka kala dhexeeya yahuudda waxaana sidoo kale shacabka falastiiniyiinta la saaray cunaqabateyn xoogan gaar ahaan kuwa ku nool marinka qasa iyadoona sidoo kale dhanka kale cadaadis la saaray dowladihii taageeraya iyo kuwa martigeliyay madaxda Hamas iyo sidoo kale ururada kale ee halganka ku jira weerarkana waxa uu sidoo kale oo kala daadinaya dadaaladaasi oo idil jawaabta laga bixiyay weerarka gaar ahaan xukuumadda Falastiin ay markaas fatax ay hoggaaminayso waxay cadeyn u tahay wada shaqeynta kooxa Falastiiniyiinta oo markii hore meel fog kala tagna iyo sidoo kale in dhinac markaas ay isku tashteen meelna ay iska dhigeen taageero iyo sidoo kale tale ay markaas ay ka raadiyaan wadamada carabta dhanka Israa'iil ayaana sidoo kale waxaa bilow la soo dhaafay ka aloosna kala qaybsanaan iyo sidoo kale markaas dhiilo siyaasadeed oo aad u weyn Netanyahu oo xaq jir baxsadka ah markaas dacwad musuqmaasuq loo hayso ayaana sidoo kale xukunka qabsaday isagoona sidoo kale isbahaysi aan la kala koox diimeed aad u mayal adag oo kuwaas oo doonaya in birta markaas lagu aaso waxaana ay sidoo kale ugu yeereen aan calmaaniyiin markaas aan doonaya xukunka waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli wili dagaal qaraar ay halkaas ka soconayaan iyadoona xoogaga Falastiiniyiintu ay guulo waaweyn gaareen warkii subaxnimo oo aad kala socoteen hiraan weyn waan nageynta wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda hiraan weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio hiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraan Weyn ee magaalada Galbeedweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com
شركه صمد وحمر البوتاجاتاني دبو شبعيد على الانترنت وحا شركه كيليسا انترنت قيمه جبل ليسكو هلينكرو هدانا حبايبي حرمونك قيمه هالجبل اي ايدين هيس صمد وحكمدا قنعيه واد كيلي كرتو حرموي مالي لا شان اي 18 مالمود يو صدن مالين كشوف نص دولار او هل هل جي بي 300 كونتينين بي او مالي لا كشوف هل دولار او هل laba GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8 GB ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta afar gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto مالمها قميصها جمعها ياسنين تا كشوف شن لباتن سنتي أو هل أفر بقول أو إم بي أو أن كاد عينين كشوف نص دولار أو هل سجل بقول أو إم بي أو أن كاد عينين كشوف هل دولار أو هل لب جي بي أو أن كاد عينين تعدو كشوف تحرموا يك مقصود جراع حدق زيد بقول يا كونتون حدق لامبركا حدق لعكتا كدي بفرجيس xirmooyinka waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb si aad